maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago aabbo wiilkiisa u dardaarmay habeenkuu aqalgalaayay. Haddaba aabbahaas wiilkiisa muxuu ku yiri? Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wala joogtan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba maalmood ka hor waxaa idiinla wadaagay hooyo gabadheeda u dardaarantay habeenkii la aqalgeynayay. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago aabbo wiilkiisa u dardaarmay habeenkuu aqalgalaayay. Haddaba aabbahaas wiilkiisa muxuu ku yiri? Wuxuu ku yiri, wiilkaygo, gurigaaga cusub haddaad rabtid inaad farxad ku noolaatid, xaaskaaga ha kaa hesho 10 arrin. Haddaba 10 arrin oo aabbahaas caqliga badan wiilkiisa u dardaarmay maxay yihiin? Tan koowaad iyo tan labaad, wuxuu yiri, dumarka waxay jecel yihiin in la dallaceeyo iyo in jeceylka in la jecel yahay loo sheego. In la dallaceeyo nebiga sallallahu calayhi wasalam xaaskiisa caaisha markuu u yeeray muxuu dhihi jiray? Yaa caaish, xataa caaisha ma dhihi jirin, fiir wuu dallaceynaay. Magac qurxan, hadal qurxan ayuu siinaay. In jeceylka loo sheegane way jecel yihiin. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam markii la weydiiyo yaa dadka ugu jecesha, wuxuu dhihi jiray caaisha. Wuxuu yidhi, haddii labadaas arrin kaa wayso, dalacna kaa wayso, inaad jeceshid aa u sheegtay ay kaa wayso, dhexdiina waxaa dhacaayo gaab, firaaqa dhacayso. Markay firaaqadaas dhacdane, naxariistii ood ka heli lahayd way ka tegaysaa. Haddaba labadaas arrin ha moogaan. Ceeb ma ahan xaaskaaga inaad ku tiraahid waa ku jeclahay. Inay dadka ogaadaan inaad xaaskaaga jeceshihidne ceeb ma ahan, leana nebiga sallallahu calayhi wasalam waa la ogaa xaaskiisa caaisho inuu jeclaa. Tan saddexaad, wuxuu yidhi, dumarka waxay necban yihiin ninka ad adagoo hadalka ad adagoo naxariisanin dumarka ma jeclo, ninka daciifka ahna way addoonsadaan. Ee meeshii ad adeeg laaga baahan yahayna ad adeegka laga helo, meeshii naxariis iyo jileec lagaaga baahan yahayna jiljileeca ha kaa hesho. Tan afaraad, wuxuu yidhi, dumarka waxay nimankooda ka jecel yihiin xaaskooda inay ka arkaan. Oo maxaa ah? Hadal wanaagsan, islabisaad, isqurxin, iscarfin. Intaas yiisan kaa waynin, hana u dhowaanin xaaskaaga adigoo shiiray. Sidan gurigaaga markaa soo gashid, kow, isnadiifi, cadayso, haddaa qabays u baahan tihidne qabayso. Tan shanaad, wuxuu yidhi, guriga waa boqortooyada gabadha, waxayna ictiqaasantahay inay ayada ka tahay boqoradda. Haddaba boqortooyadeeda ha burburinin oo ilaali. Macnaheeda waxaa waaye, furitaanka ha ku degdegin. Haddaa xaawishid inaad boqortooyadeeda burburisid, way ku necaysaa wayna kula dagaalamaysaa. Boqor walbo adduunyadan joogo ma jecla qof inuu boqortooyadiisa kusoo xadgudbo. Hadday rabto weji kala ha ku tusto oo ha kaa xeshoota, laakiin qofkii boqortooyadeeda burburiyo way nacbantaa, siduu qofka boqorka u nacban yahay inuu qof boqortooyadiisa burburiyo. Tan lixaad, wuxuu yidhi, dumarka waxay jecel yihiin ninkooda inay kasbadaan, ehelkoodana way jecel yihiinoo inay la xiriiraan way jecel yihiin. Haddaba adiga iyo ehelkeeda hal miisaan ha isa saarin, ha ku qasbin xaaskaaga inay kala doorato adiga ama ehelkeeda, miisaankaas ha isa saarin. Haddaa iskhilaaftaan ehelkeeda, ehelkeedane waa qaraabo ixtiraamay ku leeyihiin, adigana ninkeedaa tahoo ixtiraami aa ku leedahay, ha qasbin gabadha marka ha ku dhihin ama ehelkaaga ama aniga mid i doora, ha dhihin. Sababta waxay tahay, haddii ehelkeeda dooratana gurigaaga wuu burbura, haddii adiga ku dooratane noloshii kula nooshahay xataa kuma faraxsanaanayso. Sababta ay tahay, ehelkeeda ka guysa ee iska ilaali arrintaas. Tan todobaad, wuxuu yidhi, dumarka waxaa laga abuuray fiir qalloocan, taasna ceeb ma ahan, quruxdeedaaba ku jirto. Haddaba hadday qaldanto ha soo boodino xoog, ha usoo boodino fiirta waa hagaajina ha dhihin. Laan haddaa xoog usoo gashid oo dagaal culus soo qaadid, fiirta inay jabtaa laga yaabaa, jabitaankana waa furitaan. Haddaba hadday qalad samayso, qaladka si tartiib u sax, farahana ha ka qaadin qaladka ilaa uu xoogaysto, hadhow ha hagaajin weyso. Qalad markay gasho,
qaladka markaas ii gashay keliya hagaajiyo sax, laakiin buug horo ha furin, si tartiib oo degan oo naxariis ku jirtane u hagaaji. Tan sideedaad, dumarka waxaa caado u ah inay qofkii ixsaan weligiis u soo sameynaya hadday hal maalin wax ka waayaan inay ugu jawaabaan weligaa wax ima sameynin, waana aragnay wayna joogaan. Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaaba noo sheegay, wuxuu yihi takfurna alcashiir, qofkiin hadduu qof ninkeeda ixsaan u sameeyo weligiis oo hal maalin wax u keenin, waxay ku leedahay maa ra'aytu minka khayran qat, ayay ku leedahay. Idan haddaa intaas ka aragta, wuxuu yidhi ha ku nicin intaas, waa dhaqankooda. Intaas haddaa ku nacdo, waxyaalo badan oo ka jeclaatid ayaa arkaysaa. Rasuul sallallahu calayhi wasallam nuu sheegay, haddaa wax ka nacdaan, wax kale aa ka jeclaataan ayaa ka arkaysaa. Ee intaas ay kugu samaysay, xaaskaaga ha ku nicin, hana ku burburinin gurigaaga. Tan sagaalaad waa qatar waaye. Wuxuu yidhi dumarka waxaa soo marto waqtiyo ay dhibaato ku jiraan ama culays haayo ilaahaygii abuuray, xataa waajibaad kugu ka qaaday. Wuxuu yidhi salaad kugu malihi, soonka maha suuminoo gadaal ka gud, markaasoo kale markay ku jirto u naxariiso, weydiinta badanne ka yaray, aaboo kale iyo hooyoo kale waqtigaasoo kale u noqo, waqtigaas garab istaag. Waqtiyada dumarkana way badan yihiinoo waa waqtiga billaha ama markay uurka leedahay ama markay dhashay kadib. Mararkaasoo kale uu ilaahaygii abuuray ba culayska ka qaaday, adigana ka qaad ama ka yareeyo, garab istaag. Tan tobanaada ugu qatarsan, aabahan caqliga badan wiilkiisa wuxuu ku yidhi fiir, wuxuu yidhi wiilkiigu xaaskaaga adiga guriga kuu fadhisaa, wuxuu yidhi waa asiira, qof lasoo qabsaday ahaanoo kalewa guriga kama baxdo, aday cunto kuu karinaysaa, aday caruurta kuu haysaa. Maadaam intaas ay tahay dacfigeeda fiiri, maadaam qof daciifata adiga xoojiyo, u naxariisa, naxariisa ka hesho. Qaladkeeda ha fiirinno, wanaageeda fiiri, jeceyl ha kaa aragto. Haddii jeceyl iyo wanaag iyo naxariis kaa aragto, waxay kuu noqonaysaa khayr mataac, qof lala noolaado, qof ugu fiicani kuu noqonaysa. Wa shariikat xayaat, qof nolol lala wadaagana qof ugu fiican ayay kuu noqonaysaa. ugu dambeyntii walaalayaal, ragga akhyaarta waxaan rabaa inaan ku dhaho oo aniga ka mid ahay, tobankan arrin aan ku camoolfalno. Dumarka walaalaheena waxaan rabaa inaan dhaho, tobankii arrin oo laba maalmood ka hor soo sheegnay, idinkana ku camalfala. nolol wanaagsan, jazaakum allah khayr. ilaahay guryaheena guryo wanaagsan ha naga dhigo, caruurteena caruur saalixiin ha naga dhigo, ahlu jannana allah ha naga dhigo. aamiin. jazaakum allah khayr, baraka allah fiikum. walaalihiina kale usii gudbiya. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.